wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka guriyeynta iyo wadooyinka soomaaliland cali mareexaan iyo wafdiyo hoggaaminaya oo beryahanba howlo shaqo ku joogay gobollada bariga soomaaliland ayaa kormeer ay ku soo gaalaa bixiyeen wasiirka iyo wafdigiisu kadib deegaanada galbeedka gobolka sanaag soo gaadhay magaalada ceergaabo wasiirka iyo wafdiga u hoggaaminaya ayaa intii aanay soo gaadhin magaalada ceergaabo waxay indhaindhayn iyo weliba kormeer ku soo mareen goobaha shaqada wadada ceergaabo ka socoto sida galbeedka degmada yufle oo ay ka socoto shaqada dhismaha qaybta laamiga oo haatan wax yar u jirta deegaanka kalmac ee galbeedka magaalada ceergaabo wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo wadooyinka soomaaliland iyo wafdigiisan ayaa lagu soo dhoweeyey goobahaasi iyagoo wafdidu goobahaasi ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan wadadaana ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabyo tiraa madaxweyne dhangaagaalo dambe dhangaagaalo dambe wadadii oo noo dhaaftay galbeedka oo si qiimo leh iyo si tayaleba u socota maantana noo dhaaftay xagga galbeedka oo annagana wadaaratay intii haddeer wadadaasi ay ka hawlaha guud master cali mareexaan wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta iyo wadooyinka wasir shakigii waa naga baxay shakigu waa nagu badnaa markii hore laakiin madaxweynaha waxaad laga gaadhsisaa halkani riig bay u baahan tahay 8 kilomitir bay ceergaabo u jirtaa iyo wadada socotay aragtaanba indhihii caafimaad qabtaa waa arkayaan wadadu way dhaqaaqday reer yuflena waa ku ammaanan yahay waxaanu leenahay wadadu waa ka wada markhaatiyati markii la magacaabay wasiir cali mareexaan intay jirtay iyo intay maanta socotay way wada arkaynaa halkan nagula hadlay geedkana ahay wuxuu war wadadanu miyaan ceerigaabo soo dhaafaynba af sannad iyo dhowr bilood un beelkaa soo taagan tahay iminka waa ilaahay mahadiina awaraystanoo laami baa magaalada dhex mara wadadii galbeed bay idiin dhaaftay waxaanu ilaa iyo marka aanu ka soo baxnay meesha la yidhaahdo inaafa madoobe iyo ilaa iyo halkaa iminka aynu joogno waxaanu soo maraynay shaqo socota oo kala wada duwan waxaana wafdidan uu hoggaaminayo wasiirku aakhirkii ay soo gaadheen deegaanka ceel dhadhaab ee galbeedka magaalada ceergaabo halkaasi oo ay mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha degmada ceergaabo kaga hortageen wafdidan uu hoggaaminayo wasiirka hawlaha guud ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur ser wasiir cali maxamed xasan iyo wafdiga shabar sare la socda iyo gudida heer qaran ee wadada ceergaabo ilaa burco waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa annagoo ah reer ceergaabo waad aragtaa indhahaaga ku macalinaa waanu ka midaysannahay wasiir soo dhowow xawle ayay ku socotaa dad baa meelaha wax ka yidhiidhaahda laakiin annagu reer ceergaabo haddaan nahay wadadii xawle bay ku socotaaba boqolkiiba boqol ayay ku socotaa reer sanaagow maalintii wadadaa la bilaabayay waxaad lahaydeen horta marka la bilaabaan wax ku darsanaynaa maantana waxaad leedihin markay dhammaato ayaan wax ku darsan doonaa war waxaa laynaga yeeli maayo wixiinu ku ballan qaadnay waa laynaga rabaa wasiirkiina waa yimi afartan cashuu inala ballansanaa muddo dheeraaduu inoogu daray maanta kubaddu dhinaceennay taallaa aan iska laadno ina iminka meel fiican bay maraysaa waanu ku faraxsannahay waana ku qaraxsannahay sida ay wadadu u socoto wayna sii socon doontaa wasiirkana waxaanu leenahay halkaa uun dardarta ka sii socoto waxaanu kugu soo dhoweynaynaa howlkarnimo iyo shaqo aad qabatay baanu kugu soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan ugu mahadsannahay wadada intii aad joogtay sidaa fiican ee aad u waddo waxa maanta maragi nooga ah ceergaabaynu ka soo baxnay wafdidaynu ka hortegaynay innagoo dharkeenniina sidaynay u labisanood moodin diyaarado inaynu ka soo degnay baynu ku noqonaynaa masaajidadii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa gobolka sanaag dhammaantii shacabkii sanaag oo dhan baan ku soo dhoweynaynaa afka salaayinta gobolka sanaag baan ku soo dhoweynaynaa soo dhowow baanu ku leenahay dhammaanta gembi buu marayaa tii kalena cadaad bay maraysaa inta ka shaysana dee saraarun baa ka hadhay waxa weeye waxaanu wasiir kuleenay ku soo dhowow bara saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey gobolka wadadiina meel fiican bay maraysaa sidaa waayeelka iyo salaadiinta iyo waxgaradkuba ay ka warbixiyeen waxa weeye wadadii meel fiican bay maraysaa waa taa la arkay maanta ay deynta lasoo socday iyo iyadoo qof qura aan boor ku duulin wax ilaahay loogu mahadnaqan weeye haddaanu gobolka sanaag nahay ilaahay baanu u mahadnaqaynaa waxaanu leenahay wasiirka halka maraya ee hawlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeyntu intii uu inoo yimi wadadu way dhaqaaqday gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wafdida wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayay iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo wadooyinka soomaaliland cali mareexaan
waanu aqbalsanahay dadku in abaare hayso dhulkana abaare ka dhacday waa la aqbalayaa in dhibaatooyinkaasi dhaceen laakiin dadka himinka aan la hadlaya anigu waa dadka dibadda runtii naga jooga iyaga qudhooda inkastoo dhibaatooyin badani haysato haddana aan filayno inayna dhaamaan waxaan codsanaynaa oo dadka u sheegaynaa waddadii waa socotaa waxay sii socotaa ninka yaqaana tuurarka bay gaadhay tii xaggan ceergaabo ka baxday tii kalena wariyadaad bay soo dhaafaysay codsanaynaa dadku reer sanaag iyo dadka reer soomaaliland iyo ummadda wixii wax ku darsanaysaaba wasada qajaariya waddadaa inay si deg dega loogu gurmado oo loo halkan waa halkii maalintii hore aynu isugu nimay ee ay waddadu maraysay marka 4 kiloomitir bay ahayd maantana de halkay marayso waa ogtihiin inay dhinacan laamigii marayo 4 kiloomitir timaadaa oo soomaalidiinu way iska hadal badan tahay oo mid xaq lagugu leeyahay mid aan xaq lagugu lahaynba way iska soo baxaysaa oo lama dhegaysto waxaad waddaa waa dhisme dhismuhuna waa kan iminka soo laamigii imika ma taagnin ma qof baa odhan kara laami maah kii soo maray ee gaadhiga ku soo maray baad arkaysaa isagu haddana maagay marka waxaa haddaad isku mashquuliso shaqadu kuu qabsoomi mayso waxaase halkan aynu ku ballannay ballan baynu ku kala tagnay ballantu waxay ahayd annagu waddadaa waa dardar gelinayna brayority lambar one bay qaranka u tahay mudnaanta koowaad bay leedahay tacabkeedana insha allah waa arki doontaan tii waydinkaa ka marakacay laakiin dee innagu waxaynu xaggiina ku ballannay inaa qaadhaankii qabtay ceerigaaboa qaybtiina ka qaadataan weli ma soo bixin haddii abaare jirtayna dee iminka roobkii maasha allah waa inoo daayay intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo waftigiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceergaabo